وزارد دين دي وقافت سومالي لان ايا مركي وغو ريسي كادا شاي قار كميدا داليارد سومالي لان وكولان كويا شاي مغالاد هرقايسا كولان كاسي او لغو حييسين اي داركا وعاني وزارد تشيك تي نارح تاسي دين تي اسلام كا كهوري منايسو وزيركا و أرين تاسي يولي بدين تاسلام كو وحاي كاقبتو كهاد ليا وحاويلي أريبوها رونتي ورهي قادتو خعباني أمام ميدي هاي سيكترتا أمام حانق سوشال ميديا كوب كوب بادن و داقال حمد دان يردو مانتا أي ميالها ميالها قار كود كوسان سامين ايان إيه دلفتي ايدا وحلو ايجي شرع يوم بلو ايجي شرع عادين اي شرع يوم بلو ايجي ومر بلغو توسين ايه وحن أمد منهج كيدي يدستور كيدي يو dhaqan keedii iyo shuruucdeedu ku wada asaasan tahay inay ilaaliso shariicada iyo diinta ilaaliso ayaynu haysanaa alxamdulillaah rabbil alamin sida darteed dhaqan kasto oo nagu soo nagu cusub yimaada waxa loo eegayaa uu kitaabka alle iyo sunnaha nabiga sallallahu alayhi wasallam inta uu jiro iyo maxaan ku leh halka ka taagan yahay midalan waxa la soo diinaya bandhig baa la sameeyay bandhig dareed baa la sameeyay waxa ku xiran tahay ee shariicada inay muwafaqsan yahay inta muwafaqsan midalan haddad go'shaala iyo umaamad iyo macawistaadi iyo dharkii salaadintu qaadin jiray tan waxa yeesinaya de sharci ku diiday ma jiro oo maxad waxa yeesin lagu oran maayo hadii aad dhakna caadi aan xirano ee aynu ku xaragoono ee aynu munaasabada ku tagno ama suul han noqdo ama khamiis han noqdo ama dharkan caadi ee dadku oo dhimka ka midaysan yihiin han noqdo haduu qofku islaado ka yaan u sameeyo maxaan ku hadayay bandhig oo u sameeyo xayeesisna taas waxba kuma jabna لكن marku shuruudaha diintu u dhigta dharkeena oo khilaafo ayuu noqonayaa haaraan ayuu noqonayaa midalan shariicadeena waxa u dhigta dharka ee la xiranayo shuruud saddex xagga dumar la wada wadaago iyo mid dheero dumarku ayna dheer yihiin kow waxa weyn kow in awradaadu asturo shardi koobaad dharka xiran aad xiranaysa awradaad weyn qariyo awrada raguna waa wixii ka sareeyay ka hooseeyay xudunta kana sareeyay jilibka taas waa awrada adag ee muqallada la yiraahdo aan marnaba loo baxnayn in la muujiyo wixii intaa ka baxsan ee waxa ku jirta akhlaaqiyad iyo dhaqan qofku inuu feer qaawnaada ma qurux badna inuu dadka wada qaato dhaka wada dhameystira ayaa wanaagsan laakiin daruur keento daruurad markay keento waxa ugu weyn qarisoon xudunta wixii ka hooseeya ee jilbigna ka sareeya geesta kale sheekh khaliil abdullahi ahmed wasiirka diinta ayaa u qaaftay somaliland waxa uu ka hadlay dhibaatada sixirka iyo waliba waxa ay diinta islaamku ka qabto sixirku shariicada islaamka ku xaaraan una banaana barashadiisa iyo ku dhaqku camal falkiisu intuba waa xaaraan xukuumaddu waxa ka go'an horena uga go'nayd meel kasto saaxiib lagu sheego in gacanta lagu soo dhigo lana xiro horena waa loo xabisay waa la xiray wasaaradu way ka howlgashay ilaahay mahadi dhowr qof ayaanu mustaafirinay qaar baa la xukumo la xiray qaar baa xabsiyada iyaga laftooda weli ku jira oo aan dhammaysanin xilligii xukunkooda dhammaysanin wixii dambe ee la ogaadana halkaasun baa laga haynayaa waa shay xaaraana oon bannaanayn dowladdu way ka soo horjeedaa waxaana ka codsan cid kasta ogaata nin saaxira ama maad meel sixir lagu baranayo ama meel madrasada ee lagu sheegayo anuu maanu arag qaar baa yidhaahda madrasada lagu barto sixirka jira laakiin warkaas war beena weeye madrasada sixir lagu bartaa oo in ognahay ma jido kii ogaadow dee waxay leenahay dariiq been leenahay miidiyaha nalagama xukumee waxaa laga xukumaa dee institutiono iyo maxaa hay-ada dowladdu u gaara oo ay leedahay kulankani ay yeesheen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada hargeysa ayaa ahaa mid noociisu ku cusub yahay somalilan kaasi oo hadalhayntiisu goobaha ay bulshadu ku kulanto muddooyinkii u dambeeyey lagu hadalhayay batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa